بسم الله الرحمن الرحيم كيسو هادو هذا تاني كاين كفايدو ما تروح انو فايدين دونا سي هادو سميتني سيت جوجل ارسلس هادي هاد يوتيوبر تاعي اما هاد ويب سايت تاعي هاد ويب سايت كحكو سوق قرتيد سي العيو بس سميت واحد باه انت ان ديسك ديو انجليزيت جوجل ارسلس جوجل ارسلس هو حويا هبك لعك لوغ سميه هذا استعمال سي دي يوتيوب اد ويب سايت leedahay iyo hadda leedahay youtube iyo hadda application leedahay ba sida lacag looga sameeyo kaas oo ka caawinaya inaad lacag hesho bil kasta oo ku soo dhaco account-gaaga marka waxaan ka sheekeynaa waxaan ku baraneynaa sida la iskaga diiwaan geliyo marka ugu horeysa intaad is diiwaan gelin waxaad u baahan tahay inaad haysatid youtube waxaad oo gaaraya 4000 saacadood iyo 1000 subscriber inuu gaaro marka intaad gaaro ayaa lagu ogolaanayaa inaad google adsense ku xiratid website kan waa inuu اللاستيت صدّن بسطي اللي هي تصدّن أرتكلا سوق اللي سي ونا لا صدح بلود وشيره مركز سوق واق ولا يحصل مركز مركز سوي عصي قدرتيد ويا عصي مركز مركز ديوان كشتيد عد قدرتيد وحسميني ريفيو وحسميني ديبو إيجيا هدي واق بلا هنا وصلت كيف سفيد ولي هي أيوك حي سنية حي سيسكي هذا كنا العكس سنية مركز سيدا لسكو ديوان قليم وحصوب بوقانيسا مركز ورسو حصوب بوقانيسا جوجل أدسنس Google Adsense adigoo Google ha imanaya Google haadi imanaysa marka Google ha timaadid waxaad ku qoraysaa Google marka sanad timaadid waxaad ku qoraysaa halka Google Adsense kaasad ku qoraysaa marka saas uu click gareynaysaa marka saa uu click gareeyo Google Adsense ku keeno linkiga ugu sareeya ee salaam ku soo baxa ayaa saa uu click gareeyaa marka saa uu click gareeyo wuxuu ku keenayaa bartan waa Google Adsense Google waa qayb ka mid ah shirkadda Google Google Adsense kuna waa qayb ka mid ah shirkadda Google waxaan u kaaga baahiyay inaad haysatid Gmail account oo Gmail account-kaaga marka ugu horeysa soo galaysid waa inaad sidaa u soo gashaa oo Gmail account-kaaga aad ku jirtaa marka Gmail account-kaaga ku jirtid ayaad u halkan imanaysaa marka saa uu click gareeyo halkan ku keeno waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qoran tahay start gibro marka halka timaadid waxa soo diyaar garaysanaysaa gmail-kaaga iyo aad ku xiraysaa saas aad u click gareysaa gmail-ki aad doonaysid google wuxuu ku galiyay inaad halkii gmail ba ku sameysatid hal account oo kaliya hadda dhowr mar ku sameysatid uu ka bal ogolaanaya kadibna halka wuxuu ku soo dhigayaa ciwaankii website-ka website-kiina imika kuwiga kala kumad jaabinaya sababtoo ah waa naga xiraya waayo account-na kala ku xirano laba arsans kala ku xiran marka waxaan ku tijaabinayaa bloggerkan aan gmail-kan leeyahay ku tijaabinayaa marka aad ku dhufanaysaa campofibia linkigaas ee website-kaaga ayaa soo click gareynaysaa copy baad halka horeysa marka halkaas soo copy gareysatid waxaad imanaysaa halkii google arsanska particular gmail-ka ayaa halka ku paste gareynaysaa hadii kalena intaas run ma iyo site-ka dhameystiran aad qori kartaa iyo name-kaaga aad qori kartaa hadii aanad lahayn website waxaad qori kartaa in youtube linkigaaga ayaa soo gelinaysa hadii aad youtube leedahay youtube linkigaaga halka ku qorisa kabacdi halkan waxaad imanaysaa get more yes customize help me performance madonasi in kuu soo diro oo waxyaabo caawinayo dhan kuu soo diro haa madonasa kabacdi halkan waxaad ka dooranaysaa wadanka aad joogtid google kama shaqeeyo soomaaliya haddii google adsense aad doonaysid sameysid soomaaliya kama shaqeeyo marka wadan kale oo qof kale oo joogo waa inaad xogtiisa haysataa kabacdi xogtiisa ingiriisa wadamada ka shaqeynaya ee joogta waxaa ugu soo dhow Djibouti way ku jirtaa haddii qof Djibouti ku joogo xogtiisa waad helinaysaa waad gelinaysaa account-ka wuxuu kaaga baahan yahay passport information kiisa iyo bank account-ka marka Djibouti aad doonaysid Djibouti aad doonaysaa haddii Djibouti aan cid ku joogin wuxuu kala leeyahay oo uu ka shaqeynaya Ethiopia qof kale Ethiopia ugu joogo isna Ethiopia iyo soo dhaafnay ka Ethiopia hadana uu joogaa Ethiopia uu joogna oo gelinaysa qofku Ethiopia joogan halkaasad gelinaysa hadii aad Kenya joogtina waa the best weeyaan oo aad buuga shaqeeyadana Kenyana uu joogo uu ka shaqeynaya marka haddii Kenya qofku garanaysidna Kenyana halkaasad aad dooranaysaa marka saahadan Kenya ugu dhufto oo aan doorto Kenya ka bacdina xogta buuga soo dhigaya waana doorashada ugu leeyo shuruudo kaaga dhigaya country uu google yahay illegal ama country ga sala country there where your current life is halkaad ku nooshahay miraadu waa inaad doorataa and verify your identity insurance haddii toole waxaan ku marku wax ku sabab ku leeyahay inaad wadnaad ku nooshahay oo IDGC iyo xogtiisa iyo information bank gaaga run haysid sababtoo ah haddii toole waa lagu diinayaa wixii oo dhan marka lacagta lagu siinayo
لعقت لو بحنا مركا حق أم بقف كل حق تي سي أو دما يستريم بتقول نسا هذا أنا تشوجن أم بيوروب أم بأمريكا مش هدونتيد أم با ودما ذا شركة حق تي سي أو لقف هاي استبع صبور كحست أكون تندي لو حي ودم بقول لك وديني أو حاسب لما تقول نسا كبعدين خاص بالصوص عن سا هل كأجريمنت كأو كبير هذا أياد آخر يسا واسك آخر يسا وحياه بانو أو قلنا أردن أياد سنو آخر يسا أو أكسس السيرفيس أرسنس أكون تيجا حق تي أردن يو أربحينا دي أردن هذه هذا إنجليش كيف هم يصير أياد هل كان كجري نساء حق تلاس آخر سنة إنجليش كيس يوين هذا كآخر سنة وحياه بلا جاكو تشوتشيني مكا مكا ترمينيتين اللي جيبي جس والله تتريا أما والله تشوتشيني أما فادر بي من تيجا هو عصورة مركب السمانية مركب أكوتنا إلى ده عصورة أياد هل كآخر سنة قف أقوم بضربه ما صار كل فنسة yes بتكون فنسة كبعدنا starting using arsenic بتكون فنسة مركز starting using arsenic كل فتيد بيج كيلو كينة يا أوجدي هيسية هل كان وام حي جوجل arsenic جودي هيسية يعني هل كاس وحي العقد أمريكا وحي يكون شو قالوا ما هو قالوا ده قال كسبب ده قال كأكتر ويب سايت بيج كيلو كاس بيج كيلو كاس بلوج كيلو كاس كل شيء مركز حسمينا يا inan bogoloro kagan xogtiisa sida la isku xirana casharka la doonayo inaa wuxuu qoranayo ka connect your site arsenic require waa inaad website kan ku xidha code keys bayna sinaya code kaas ayaan gelinayna website ka in baal kan ku xireyna in compare vpn su'aal kale waxa ka dambay ka sir aanay madama la xiriirta koonska ardayda casharadii ku xirtaanayd blogspot ka Google free galo samaysanay soo website free iyo waxa lacag sanad laga baano haddii laakiin doonaysaa inaad ka shaqaysato Google samaysanay waxa samaysanaysaa website domain noo adeegsanaysaa hosting noo adeegsanaysaa best domain ka ugu wanaagsan ee ugu jaban ee marka aad helaysid wax la yiraahdaa hadii adeegsanaysid hostinger link ka xigisa hooseeyay soo dhigaya kubbadigaas ugu jaban uguna active san ayaad adeegsanaysaa ka la yiraahdo hostinger ka imka kubbadigaas ayaad samaysanaysaa kubbadigaas ayaad ka samaysanaysaa linkigiisa wax soo galiya muuqaalka hostinga ka sadka ka duwan ka sad ka ibsanaysaa si aad u samaysatid website professional or .com haddii inta ku ibsatid muddo sanada dhowr iyo toban noqonaysaa haddii xirfad garanaysaa sida loo sameeyo haddii aad garanayso ana la soo xiriirsaa oo ku sameeyayna qaybta web design ka ayaa lagu xirsinaya qaybtaas oo ku diyaar garanaysaa surface iyo ku charge garanaysaa marka halkaan aad samaysanaysaa aad u baranaysaa barad iskarinaysaa ka website.com samaysaa gmail kiisuna ku firow marka aad muddo sanada ibsatid gmail kiisuna waa ku firii marka halka kale inbaad ku dhufanaysaa muddo sanad ka sii ibsanaysaa haddii hal website oo kaliya tarbtid laakiin waxa ku fiican inaad ibsatid hal website oo kaliya tukaas ku oglanaya hadii kalena wax ku oglanaya inaad ibsatid 100 website oo 3 dollar 2 dollar iyo 8 ka sii tibad bixinaysaa halkaas aad ka dareensaa waxa kula socda website free ah domain kiiba kula socda kan domain ka kula socda oo magaca domain kuna waa magaca halkaas aan ku soo gudbinay tiirkaagi linkiga website kan hosting karkana waxa ku soo dhigaya xagga hoos su'aashii hadba leena soo weydiiyay ee ahayd blogspot kan free ga ah ama haysta lacag aad tiri oo blogspot kan free ga ma ka sameyn karaa lacag jawaabtaadu ha oo google adsense baad ku xiranaysaa laakiin waxa weeyaan artikalada ama qoraalada soo gelinaysan inay dad farabadan akhristaan oo uu viewerskiisu farabadan tusaal ahaan imika hadan in gariyo kii ka faa'iida qoonadan eego ku tijaabinay imkamka ka faa'iida qoon ka faa'iida qoon imka blogspot kiisii hadan eegno .com aad soo gashid imika ka faa'iid blogspot aad soo gashid xogtiisa oo dhan adarka saa inuu arsenic ku xidhan tahay oo aan u lacag sameynayo marka haddii aanad shilin haysan haysdiibin waad ka shaqaysan karaysaa online ka bilaa lacag adiga oo waxba lacag ka dhimin blogger kaas aad samaysanaysaa laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aad dadka keentid oo dad fara badan daawado haddana dad fara badan daawan wax lacag kan helaysid sanatiir baad ka helaysaa oo noqonaya wax aan faa'iido ku lahayn waka Google AdSense go kaamka browser kiisu kaas download kaas soo dhigaya waxaas waa biyan browser Google AdSense kiisi haysiis kiisu ka waxyaabaha isku haysinaya kaas ala yiraahdaa Google AdSense waanad ku samaysan kartaa blogspot ka wax lacagan laga ma rabo sanad walba waayo website ka waa si professional ah oo caalami ah oo Google isla markaa soo aqbalayo laakiin kan imika waa free weligiiba saas ku shaqeynaya xogtaaduna waa inay soo gashaa dad Google leedahay blogspot Google blogspot ka leedahay ama blogger kaas
waad ku sameysan kartaa lacag saasad u xiraysaa cadayntii waniga ku tusay websaydada sida loo sameeyey ee blog haddaad ku cusubtay casharkana casharada blogspotka sida loo samaystana halkaas ku soo tegnay linkiga xaggaasra ka eego ama muuqaalada muuqaalka hoostiisa ka eego halkaas ku soo gudbinayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh